بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعانو وناكسن إذا لهانتي بضا وضيال يا صاحي بيال ميلو البا توكتان كسو دواد وراركي وقدن بيا عن إذن كاي نردن كاسي يدل كإثيوبيا غارهان وحي نكويقي دونا قضبوريت كينن داقال لدي آتكاي ودحيي سومالي دا يعانفرت ووليها الكودي كاسي سعودة مالين تي آفراد sidoo kale waxaanu eegi doonaa dawladda dhexe ee dalka Ethiopia oo bilowday dhexdhexaadin ay ku dhexdhexaadinayso dhinacyadaasi ku dagaalamaya galbeedka gobolkaasi City ee Soomaalida iyo Caanfarta waxa kale oo aynu eegi doonaa dagaaladii iyaguna ka socday dhinacaasi waqooyiga dalka Ethiopia gaar ahaan gudaha deegaanka amxarada kuwaasi u dhexeeyay xogaga TPLF-ta iyo sidoo kale xulufada dawladda dhexe ee dalka Ethiopia waxaa la sheegayaa in dagaalo adagii ay weli ka socdaan deegaanada Meersa iyo hareeraheeda sidoo kale xogo faahfaahsan ayaanu idinka haynaa wararkii ugu dambeeyay meelaha la kala marayo dirirahaasi ka holcaya dhankaas iyo waqooyiga dalka Ethiopia waxaa qadka taleefanka haatan si toos ugu jira wariye maxamed maxamed may maqlaysaa walaalow si fiican baan ku maqlaa waan ku salaamayd maalin wanaagsan soo dhawow maalinimo wanaagsan adigana soo dhawow bal haddii aynu ka horeyno dowlad deegaanka soomaalida iyo caanfarta dagaalo ayaa weli ka dhex socda wararkii ugu dambeeyey xagee la isla maraya gudaha dagaalada ayaa maalmihii u dambeeyey si toos ah uga socday galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka soomaalida dagaaladaas waxay ahaayeen kuwa khasaare fara badan oo naf iyo maalba isugu jira geystay waxayna ka socdeen degmooyinka garmaxiis ilaa inta u dhaxaysa xuntufta iyo cadaytii deegaamada ilaa dan leheleb ee ka dhaceen dagaaladaasi waxay ahaayeen kuwa fara badan oo culayskooda wata labada deegaan ee caanfarta iyo soomaalida ayaa si toos ah ciidamadooda khaaska ay uga qayb qaadanayeen dagaalkuna wuxuu ahaa khasaare fara badan geystay oo aad u fara badan labada dhinac mid walbana wuxuu adeegsanayay awoodiisa ugu dambaysa marka khasaarahaasi uu iska batay labada dhinac mid walbana khasaare fara badan ayaa soo gaadhay dowladda federaalka Ethiopia ayaa isku daysa maanta inay dhexdhexaadiso oo labada dhinac waxay bayaanay soo saareen waxay ku baaqeen waanu imanaynaa maxamedo maxamedo waanu imanaynaa dhexdhexaadinta dowladda dhexe ay bilowday ee bal deegaanada ilaa iyo haatan ay kala qabsadeen ciidankan soomaalida iyo sidoo kale kuwaasi caanfarta iyo khasaaraha ka dhashay maxaynu ka ognahay dagaaladii afartii maalmood ee ugu dambeysay ka soconaya aaggaas guleedo hadda wax meel oo weyn oo la kala qabsaday ma jirto dagaaladu waxay ka socdeen garbaciisa uu ka dhacay agaarkeeda oo inta u dhaxaysa iyo cadiifkina uu ka dhacay degmadan la helay korkeeda oo tuulayaal u dhadhowna uu ka dhacay dagaalku mid khasaare badan oo daaxad la geystay ayuu ahaa ciidamada soomaalida oo iyo shacabkooda iskaashanaya waxay isku dayayeen inay deegaamada laga qabsaday xafartu haystaan dib u soo xeliyaan balse uma suurtagelida magaalada magaalada garbaxiise dhufeysi adag ee xanfarta iyo ciidamadoodu ay ka qoteen ayaa u suurtagal waaya in ciidamada soomaalida gudaha u galaan xalay ilaa shalay ilaa maanta waxaa lagu wadaya in ciidamada soomaalida ay dib u soo xeliyaan magaalada garbaxiise balse waanwaan iyo xaalad kale oo dhexgashay ayaa dagaalkii maanta u joogsaday wax dagaalina kama socdo maanta guud ahaanba galbeedka gobolka City markii laga reebo dagaalo yar gooskoos oo aan inta badan dagaalo xawli ahayn ama dagaalo waaweyn ahayn oo yar gooskoos oo laga soo sheegayo mooyaane wax dagaalo waaweyn maanta ma dhicin dagaaladuna way joogdeen baaqa dowladda ayaa ka hirgalay khasaare labada dhinac waa khasaare fara badan soo gaaray khasaaraha ugu badan wuxuu soo gaaray ciidamada caanfarta oo aad dagaalka ugu hootay oo weliba dagaalka dhanka ka dhacay xundhufe iyo cadaydii ta u dhacaysay qabaleeda tareen ilaa birta dheer dagaaladaasi oo lagaga dilay dhowr boqol oo qof oo ugu yaraan laba boqol oo qof oo tiradu gaarisa inta la hubo ee la xaqiijinayo ee meydkooda la sheegay dadka goobjoogyaasha ay arkeen balse inta aan la ogeyn ee magaalada dhanka deegaanka caanfarta loo qaaday aysan ku jirin dhanka kale eedan la helay ilaa xundhufo khasaare ilaa garbaxiisa khasaare badan ayaa ka soo gaaray dagaalkuna weli mid ma aha dhammaaday oo dowladdu waxay marka ku dhawaaqday oon in la wada hadal xaaladda lagu dhameeyo balse weli waxaa laga yaabaa ciidamadu inay halkeedii ka sii socoto dagaaladuna ma aha kuwa xal rasmiya loo gaaray lamana filayo in dagaalka xal rasmiya laga soo saaro xitaa haddii dowladdu way dhexdhexaadin rasmi ee ku dhawaaqdo waa tahay bal haddii aynu eegno waxaa maalmihii ugu dambeysay ama shalayba aan idhaahday caanfarta soo bandhigaysay sawirro ay ku sheegeen ciidamo liyo booliisa anigu kolley hal askari baan arkay dadka qaarna waxayba leeyihiin waa ciidankoodii oo ay u xidheen dirayska isla markaasina kabaha caaga ay ku yihiin caanfarta iyo xidhnaa qofkan dirayska liyo booliiska soomaalida xidhnaa arrintaa maxaan ka ognahay guleedo
kokii de dagaal la galo ee khasaare iyo jab intaba weeyman dhimashana weeyman qabashana weeyman ee balse wax rasmi ah oo hadda sheegaya in ay qabsatay waxaan maqalay hal askari inay ku qabteen dagaal ka dhacay birta dheer oo u dhow magaalada oo caadeynta u dhow inta u dhaxaysa caadugu xulufii caadeyntii dagaalkaas ka dhacay iyo hal askari oo ciidamada new booliska ka tirsan ay ku qabteen oo dhaawaca kaas unbaan hubnaa mooyaana wax kale oo kale ama ciidan oo kale oo la qabtay gebi ahaanba ma jiraan kaas unbaa laga yaabaa inay sawiradiisa ay badbadiyeen ama ay dareeskiisa bixiyeen ay dad kale u xidheen ay ku soo sawireen ama ay isaga un dhowr meelood ka sawireen balse hal askari ah oo dhaawaca ayaa lagu qabtay inta u dhaxaysa xulufii caadeyntii kaas keliya unbaan hubnaa wax la qabtay laakiin wax kale oo jira ma jira gebi ahaanba wadahadalladan ay hadda dowladda dhexe ethoobiya ay bilowday xaggee la filayaa inay ka dhacaan waxaase soo baxaya warar sheegaya in magaalada garba ciise oo ay ku sugan yihiin ciidamo caanfar ah kuna hareereysan yihiin kuwa liyu booliiska soomaalidu ay qeyb ka tahay wadahadallada iyada faahfaahin maxaan ka haynaa guryadow dhowr jiho saddex jiho ayay ciidamada soomaalidu kaga sugan yihiin magaalada garbaciisa hareeraheeda labada inta meelood ay ka bixi lahaayeen ciidamada ciidamada farda guraan magaalada ku sugan waxaa ku sugan new boolis iyo ciidamada maleeshiyaadka shacabka soomaalida oo iskaashanaya ayaa gebi ahaanba ciidamada caanfarta meelaha ay ka bixi lahaayeen ka gooyey goobahan ayaa soo wajahay xaaladda wadahadalada ee la sheegin waxaa laga yaabaa inay taasi sababtay inta badan dowladda federaalka waxaa lagu dhaliilaa ama lagu eedeeyaa marar badan inay garab siiso ama ay la jirsato ama ay dhinacada ka soo saftaan dhanka maamulka caanfarta marka ciidamada caanfarta oo la go-doomiyey oo magaalada garbaciisa hareeraheeda lagu go-doomiyey waa ina meel ay ka baxaan ayaa wadahadalka qayb ka ah waxaana la sheegayaa in waawaanto ay tahay in ciidamada caanfarta magaalada laga saaro kabacdina dadka shacabka ee deganaa ay ku soo noqdaan magaalada garbaciisa ayna noqoto meel federaalku ay maamulaan ama ay dowladda federaalka gacanta ku hayso ilaa inta xalwaare laga gaadhayo balse hadda waxay u muuqata xaaladaasi inaysan muuqanin oo labada deegaan ama deegaanka soomaalida wuxuu muujinayaa rabitaanka uu qabo inuu deegaamada caanfartu ay haysato dib loo soo celiyo ama maamulkooda deegaankooda soomaalida ay dib ugu soo noqdaan dadka shacabka ee la dhibaateeyey ama rafaadsan ama la furfuray guryahoodii dib ugu noqdaan haddii xaaladu saas ka bedeli weydo ama ay waanwaantaas ku dhammaan weydana intay kolley maamulka soomaalida dagaalkii uu qorshaysan yahay xaaladuna waxaa laga yaaba inay halkeedii kasii socoto waa tahay haddii aynu aadno dhanka iyo waqooyiga dalka ethoobiya dagaalo adag ayaa weli ka socda oo u dhexeeya t b l f iyo dowladda dhexe wararkii ugu dambeeyey guuleedow dagaaladaasi waa kuwa inta badan hadda bilihii u dambeeyeyba si toos uga socda gudaha deegaanka axmaarada iyo caanfartaba dagaalkaasi waa ku ballaadhay oo aan lahayn hadda waanwaan sokoto ama wax xal oo dagaalkaas lagu joojinayo labada dhinac mid walba guule ayuu sheeganayaa dagaalkuna wuu sii cuslaanayaa maalinba maalin ka dambaysa xaaladuna way sii xumaanaysaa dagaalkaasi wuxuu ku tiirsanayaa gudaha deegaanka axmaarada uuna dagaal culus ciidamada t b l f waxay sheegeen inay guul weyn ka gaadheen dagaaladii maalinkii u dambeeyey afhayeenka ciidamada tigreeg oo lagu magacaabo gabra sadiiq wuxuu sheegay inay dagaalkii u dambeeyey ay ku dilaa agaarka dabda sabad 8 oo askari oo iskagu jira ciidamada ilaalada jamhuuriyadda iyo sidoo kale kuwa kamaandooska iyo ciidamada militariga caadiga iyo kuwa deegaamada iyo maleeshiyaadka axmaarada marka dagaaladaas wuxuu sheegay inay guul ka gaadheen sidoo kale dhinaca ambeerta ama gobolka wala waxay sheegeen inay dagaalkaasiga laftiisa guul ka gaadheen oo ay qabsadeen ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan meerta ilaa wijaala sidoo kale sulula ilaa hayka oo 28 kilomitr kari u jirta magaalada weyn ee desha oo gobolka wala ka tirsan sidoo kale waxay sheegeen inay dhinaca gobolka wondar waqooyigiisa iyagana guule ay ka sheegteen oo magaalada dabratabar iyo deegaamo ku hareersa iyaga laftooda ay qabsadeen dagaaladaasna guul ayay ka sheegteen balse dhinaca dowladda federaalka ethoobiya ayaa iyaduna sheegtay inay ciidamada waxay wararka t b l f sheegaysa aysan waxba kama jiraan tahay iyaguna ay guul sheegteen sidoo kale ay meelaha ay sheegayaan meerse ilaa wetaar ay t b l f sheegaysa inay qabsatay ay iyagu ku sugan yihiin dagaalkoodana ay kusii wadayaan magaalada waldhiya oo waa magaalo weyn oo istraatiijiya oo gobolka wala ka tirsan aad iyo aad baad umahadsan tahay bal ugu dambeyntii t b l f mar kale waxay sheegeen in wadada muhiimka ah ee isku xidha jabuuti iyo ethoobiya ay gooyeen iyada maxaynu ka ognahay mar horena way sheegteen haddana mar labaad ayay leeyihiin waanu xidhnay oo waanu goynay bal ka waran iyada siday wax uga jiraan wararkaas
guleedow dagaalkani waa mid inta badan waxaa garabsooda mid barabagaadha ama howlo siyaasadeed ama dagaalka saxaafadda ayaa garabsooda tblf marar badan way sheegteen gobolka hanbarta guule ka sheegteen ama degmooyin fara badan ay qabsadeen balse xalay ama ilaa maanta waxay sheegayaan inay dagaalka gobolka hanbarta ilaa afar degmo ama afar deegaan oo horle ay ku qabsadeen meelaha ay sheegeen inay qabsadeen waxaa ka mid ah degmada degaamada dermaatu la dhaho ilaa murjaan sidoo kale lihaani ilaa jirfa degaamadaasay qabsadeen waxay sheegeen inay deegaanka mila ay ku soo dhow yihiin oo ay wadada addisababa iyo jabuuti isku xidha ay marto oo istraatiijiya deegaamadaas oo ay mar walba qarka u saaran yihiin inay gebi ahaan gooyaan ama ay qabsadaan iyagu waxay sheegeen inay wadadaas magaalada iyo wadooyinka deegaankaasoo dhan ay qabsadeen balse ila rasmi ah oon la xidheedna waxay noo sheegeen inaan weli cid qabsatay degmada ama wadooyinka goysta aysan jirin se laga yaabo inuu dagaalku soo gaadho uu saameeyo oy gebiga ahaanba hadduu dagaalku saameeyana inay goodo ayaa laga yaaba laga cabsi qabaa xaaladda deegaankaas iyo guud ahaanba waqooyiga ethoobiyana wuxuu sii gelayaa mugdi xaalad colaadeed oo sii turkaysa iyo jawiga oo sii qasmaya wax beesha caalamka waa waanteedii labada dhinac in walba dhagaha ayay ka furaysteen dagaaladuna maalin walba maalin ka dambaysa waa kuwa sii cuslaanaya xaaladuna waxay u muuqataa mid fardaha lagaqaad oo soomaalidu ay ku muhaadsan oo kale dhaho soomaali kale waa fareg lagaqaad oo kale xaaladu marka way sii xumaanaysaa khasaaru mar walba marka dambaysa wuu sii badanayaa tirir tura mar walba marka dambaysa way sii cuslaanaysaa deegaamo haysan dagaalku gaadin ayuu mar walba dagaalku gaadhayaa colaad waxay sii hurinaysaa ama sii barakicinaysaa kumanaa kum oo shacaba oo kolkii hore nabad ku deganaa deegaamadooda ayay sii gaadhaysaa deegaamadan hadda meerju ilaa lihaani iyo kuwa lagu magacaabo baati deegaamadaas gobolka xanfarta iyo jirfa oo deegaamo iska nabada ayay ahaayeen balse hadda waxay sheegtay tblf inay gacantooda ku jiraan guulo muhiimana ay ka gaadheen inkastoo gobolka xanfarta dagaalo dhowr meel iskaga furayiin oo dhanka soomaaliduna ay dagaal kaga socdaan dhankaa kalena ay dagaalo kaga socdaan balse xanfarta waxaa lagu naanaysa ama lagu xantaa inay calaqaad oo isla leeyihiin ciidamada tblf iyo maamulkoodaba waan tahay maxamedow aad iyo aad baad u mahadsan tahay waynu kugu soo laaban doonaa marar dambana oo badan intaas ayaynu kusoo gabagabaynayna haddaa wadayaal qodob wareedkeenan aynu ku qaadaadhigaynay wararkii ugu dambeeyey dhankaas iyo dalka ethoobiya inta aynu ku kulmi doono barnaamijyadeenna dambe waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu